kooxda xutiinta ayaa amray soo saareen waxa ay ku sheegeen in maraakiibta xadhiga goosha ee badda hoostooda mara inay golaasho ka helaan hay'adda arrimaha badda ka hor inta aysan gelin dhulbadeedka Yemen. Hadalka kooxda ayaa yimid kadib markii shirkadda isgaarsiinta ee caalamiga ah HGC ee fadhigeedu yahay Hong Kong ay shaacisay shalay oo isniin ahayd in ugu yaraan 4 xadhig oo isgaarsiineed oo biyaha hoostooda ay waxyeello gaareen toddobaadkii hore. iyadoo aan la sheegin sababta, shirkadda ayaa ku qiyaastay khasaaraha uu saameeyay 25% xogta hoosmarta badda cas, waxayna warbixinteeda ku sheegtay inay diyaarisay qorshaha xogta ugu wareejinayso qadad kale. Sabtidii la soo dhaafay, kooxda xuutiinta ayaa sheegay in weerarada Mareykanka iyo Ingiriiska ay mas'uul ka yihiin waxyeellada soo gaaray filooyinka. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadda ee xukuumadda xuutiinta ayaa beenisay jiritaanka eedeen ay faafiyeen warbaahinta reer galbeedka ee ku saabsan waxa sababay waxa ku dhacay tiro ka mid ah xarigyada badda hoostooda mara ee caalamiga ah. Wasaaradda waxay intaas ku dartay in go'aanka Yemen ay kaga hortagtay inay maraan maraakiibta Israa'iil aynan quseynin maraakiibta ay leeyihiin shirkadaha caalamiga ah oo shati u haysta inay ka fuliyaan shaqada filooyinka badda biyaha Yemen. Ukraine oo ku dhawaaqday Talaadadii in ay waxyeello gaarsiisay markab ay leeyihiin ciidamada badda Ruushka oo maraya badda Madow oo u dhow jasiiradda Crimea, jasiiraddaasi oo Ruushka ay la wareegeen sanadii 2014. Sirdoonka militariga Ukraine ayaa bayaanay soo dhigeen bartooda Telegramka kadib weerar ay ku fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxa ay sheegeen in ay waxyeello gaarsiiyeen markab Ruush ah. Ugu dambeyntii, booliska Turkiga ayaa xiray 7 qof oo looga shakisan yahay in ay xog ka iibiyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wakaaladda oo soo xigareysa ilaa wareedo dhanka ammaanka ayaa sheegtay in dadkani looga shakisan yahay inay aruuriyeen xog ku saabsan shirkadaha iyo shakhsiyaad ka soo jeeda gobolka Bariga Dhexe iyo Turkiga iyo in ay ku hawlanaayeen howlgal dabagal ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.